عاقل محمود سيد موسى وكم ذا عقاشي وحقارت كاسو تشد دقان هذا قبل كاسي الساحل ورئيس قارة تلفزيون كيستار كوسيني مقالة هرجيسا يا مركيوغو رئيس كهل حالة دكدة بربرع يسوع عاقل كتل ما من غيبة كم ذا برحدة دكدة بربرع لغو عاسي سون وشجعين خطر تهاي وحانو تل ما من سون تاسي هرا ترانس لغو هاي دكدة برسها تل لغو عاسي مت كم ذا برحدة دكدة قارهان قب تلاي قانو وشالة واسدو دجا هذا الكيس عاقل كيه وعانو كتل ما ميسون تاسي مد خطرة كما قاعدة كوشيغي 6.1B واسيدو دقي عاقل كويا إساقو سيدو كلا حال كاسي كسو بندقي سوراو تل ما مينا يهين ماركي قوب تاسي سون تلوغو آسي يهي عاقل كا وارما هاني كهاد ليا يا فريما كلو دوانو دري عيد كستو عارن تاسي وحكا قبان كرتا ان اوغو هرين وحان باق يقرمت يقايل دانانو دريا دمان هاي ده دوليغا iyo kuwa madax banaan leh iyo cid kasto ay xuseysa arintani waxa jimcihii ka dhacay dekedda berbera in lagu aasay sun magaceed la yiraahdo 6.2L B oo ah sunta wax gumaada ee adduunka ugu khatarsan waxaana lagu aasay dekedda dhexdeeda qaybta wajale arinta waa arin sumcad darro qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku ah waa arin laf dhabar laf jab ku ah dekedda shixnada laga dhoofiyo iyo deegaanka gobolka saaxilba waxaan leenahay arinta hoos loo eego cid kasto ay qusayso heer gobol iyo heer degmaba waanan u xambaareynayna shirkada DB ee contract-ga waanu xambaareynayna hadanahay simada dhaqanka gobolka saaxil adiyad baan u xambaareynaa in aqil arinta ka hadashay arin dib yar maaha waxaad ka hadashay sun khatara maxaad cadeyn u haysaad umada soo bandhigaysaa cadeynteeda waa la hayaa iyadoo la aasaayo iyadoo containeradii ay ku gubteen suntaasi waxay ahayd sun transit ku ah in cidii lahayd laga daba geeyaabahay laakiin expulsion baa dhacay dekedda dhexdeeda ku qaraxday containerada waad aragteen goobaha ay ku qaraxday waad aragteen goobaha la gelinayna waanu soo bandhigi doonaa oo waydu arki doontaan waanu siin doonaa muqaaladeeda iyo sawiradeeda arintaasi waa arin proof waa arin aan muhiim lahayn waxaanan aad iyo aad aan u xusuusinayaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inuu yahay hoggaankii dalkan loo doortay ummadani uu wiigmatay waliba anagu aanu nahay dadkii laf dhabarta u ahaa ee gobolka saaxilka soo jeeday xisbiga kulmiye waa la dhaleecayn jiray dhalila badan buu lahaa hase ahaatee waxaanu door bidnay haddaanu nahay reer gobolka saaxil inaanu xisbiga la dhaleecaynayo aan ninka wanaagsan aanu ka dhex raadinno madaxweyne dalka iyo dadku waxay kaaga fadhiyaan wixii lagu doortay waxaana dib u xusuusataa kelmaddii riyaala ahayd shaarkaaga yaanu ninka la xidhan telefishin kristar oo isku dayin maamulka dekedda berbera warantaasi wax ka weydiyo uma ay suurtagelin ciismaan axmed ismaan star tv hargeysa